xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Sheikh Aadan Mukhtar Shuuri oo ka hadlay shirka garsoorayaasha dalka oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay garsoorka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Sheikh Aadan Mukhtar Shuuri, xeerlaalyaha koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay dhinaca magaalooyinka kala xiran ee dalka, gaar ahaana maamulkaasi, kuwaasi oo xilligan dhulka aan loo mari karin. Dhinaca kale, xeerlaalyaha ayaa tilmaamay in magaalooyinkaasi qaarkood kaliya lagu tagi karo diyaarado ay ku baxayaan wax ka badan kuwa ku baxaya marka loo marayo safarada dhulka ah. Haddii garsooraha dabagal linka suubiyaan kormeer linka suubiyaan oo ila kiyaaba in walbadan su qaladaad ee suubi qofooba shaqada lindhiiba ila kontaroolo linbaahanyi amni ahaan gobolka stateka shishal gohinyi garsoorka diinsoor oo kale haddii maanta gudoomiyaha qalbi jeesheen ku aha kontaroor inis diyaarad raha maahin male jidmaraan male gidateedi dhon hirinyi markan telefoon le minis diri kore kiiski sidii sidu waal kanna sidu waal kanna sidu waal lay maahin wal haddii geeki male tisiilaad oo lan iska bahaw male dhanka amnigaasna caqabadaas siyaasku jarta si guud ahaan garsoorka koonfur galbeed saddex xarumood aan ka muhiimsan waa xaruntanka weyn bay dhowki yaalla si ku meel gaare maxkamad sarmiilaan in furanta lama xarumood kala iyo shaljaraan shabeellada hoose iyo bakool sideediba xafiiska xeer ilaalintana ee xarumooda kaleeyay saddex xarumooda ka shaleeyay maxkamadahana ka shaqeeya Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.